qiyaastii ku dhawaad ilaa iyo 15,000 oo qoys oo barakacyaal ah isla markaana deegaansanayay deegaanka Daradishe ee dowladda magaalada Muqdisho ayaa waxa soo wajahay hoylaan kadib markii ay barakaciyeen ciidamada ka amal qaata maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah qoysaskaasi ayaa la hadlay TV-ga Kalsan ana magaalaysa diha sangay mangal ere ee iyalkana ii uni ii awlaadan rafaadni hungurlaangan hayt biilaangan hayt rafaadan tikroogn ee agaf afahna gali agaafa unaydaan uskuroogna guriyalkan burburiyay ee dada guriyagaan burbay askaranin kooyta guriyagaan burbureen walaaqna waaysana inta qahay barakaaka ama eeda dibneen haysada awlaadana dhahanga dhamaayayta hun gurina dhamaayahay ee antaroogna un gargaar fadaan ilaahay gargaar lu ku hale ee waakay muslimo aan in gargaar eeda dhaban qabno una dhabmanin yar ana umada barakacday oo lagaf cagafta la galiyay 1500 oo qoysaanahay kun iyo shanteen boqol xataa nalama dhihin waqti nalama qaban ka baxan nalama dhihin cagaf cagaftee nagu jirta aragna waxaan caruurtii la kala baxnay guriyihii oo dhan raashinkii wixii yaraa ayaa ku dhex jiray oo xamaalka lagu keentay wixii dhan waa laga burburiyay ila janaale waxaan ka nimid ilaa iyo goboladaas oo dhan aan ka soo qaxnay isku jir baanahay anaga dhan waa badanahay aan badnaaneysaan aan nala galay dawladda iyada saar inay noo gasho xaq ilaahay miya sawaayu sacabinaay farmaajo markuu soo galay habeenkii kaba xataa waa iga dhumeen haddana cagaf cagaf lay geliyay ilaahay xaqiis miya soomaaliya anahay muslim baanahay yuhuud say ula dhaqanto falastiin baa anaga nalala dhaqmay ilaahay xaqiis miya xaq ilaahay miya nalaga soo gaaro muslim haddaan nahay nalaga soo gaaro banaankaasaan jiifna caruurtayadii wata meelaan wax ku karsana male beela wax ku cunna male biyo ma haysana baad ma haysano kaxdaan degannahay dadka kaxda laga jabiyo cagafka la geliyaanahay ilaahay laga cabsadaa nalaga soo gaaro cagafaana gashay hada sheegal wadada taagannahay ilmeyna inagu waa isku kor baabacnay walaalayaalow halin soo gaaro guri ma haysana ani gurigayga io tiro badan dad badan cagafaa gashay waxa ma hayna bacda ma hayna biyo ma hayna baad ma hayna maanta lixdaan waa intay inta ka dambdacay bacda inaad qaadana tuugsanana magaalada waa qarbadnaysa dad badan aanahay walaalayaalow halna soo gaar dadka mas-uulka ka ah dadka masaakiinta meesha joogaan ahayn wax digniina iyo wax hadda oo tabaabushaysiya oo nala siiyo jaanis oo nala siiyana ma jirin